degmada beligmad ee xarunta gobolka hawd ayaa wax soo saarka beeraha ku tabcay muddooyinka u dambeeyey iyada oo beerahan aan booqanay ay beernaayeen muddo yar oo kooban maxamed cabdi ayaa wuxuu ka warramay muddada ay beerta jirtay iyo wax soo saarka uu ka sameeyey seedhana la siiso in beerada ka cabgeliso riiga iyo biyo iyo taabaan karaysa tuunku yaan ku laabinay mishiimo ayaan ka codsan. Sida oo kale Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo ka mid a beeraleydan ayaa isagu beeray 150 geed oo dhir weynta liinta iyo cambaha oo iyaguna ka badbaadiyey. Sida oo kale waxaan ka marnayn shinida oo ay dadku ku dhiiradeen muddooyinka dambe oo malabka ay ka tabcaan. Beerta waxaa ku yaala ambalafkii, waxaa ku yaala rumaankii, waxaa ku yaala saytuunkii, waxaa ku yaala liintii, waxaa ku yaala ambababaygii, waxaa ku yaala afakaandhadii, waxaa ku taala basashii, waxaa ku taala kabashkii, waxaa ku yaala berberoonigii, waxaa ku yaala kabashkii, waxaasoo dhan way ku yaalaan. Waxaasoo dhan biyaha gacanta 7 qarbad oo yaryar ayaa beerta ka qoda. Todobadaa qarbadii taangiyadaa baan ku warwaraabinaa, way dhammaatay. Imaka waroor maxaynu isnaga qaaday, haddana waa dhan waa dhammaaday. Taa waxaa ku yaala saytuunkii, cambababarigii, muuskii, rumaankii, muuskii oo ilaa 400 ku tangiyada, oo milkiiba dhalay ilaa 45 ilaa 40 wuxuu dhexeeya. Marka liindhanaantii ku taalaa, rumaankiina uu ku yaalaa, koostadii ku taalaa, kaabishii ku yaalaa, biyihiibaa nagu yar oo dee waxaan kuu guryajiya waxba laga soo guri lahaa. Markaa biyahaasaa nagu yaraaday. Saytuunkana haddaa dhankii soo kacno markuu saa u dhalaba waxaa ku fadhiisan isagaan balanbaalis la yidhaahdo waxaa kuu isagoo iska taagan buu qormaya saytuunkii wali u dhalay. Marka waa umbalin gale.